shirkadda filsan oo ka shaqaysa abuurka dalka ayaa tababar socday afar maalmood u qabatay iskaashatada beeraleyda haweenka deeq kaasi oo ku saabsanaa habbeerashada casriga intii tababarka uu socday haweenka oo tir ahaan gaaraya ilaa afartan haweena ayaa la siinayay casharo la xiriira habbeerashada casriga xulashada dhulbeereedka nafaqeysan habka loo nafaqeeyo beeraha ilaa ugu dambeyn dalaga beeraha laga geenayo suuqyada axmed liibaan waa macalinkii bixinayay tababarka waxaa aad ugu faraxsanahay inaan tababar usoo gabagabeynay iskaashata dumar ah oo afartan qof ka kooban <muchan> oo deeq loogu magacaabo waxyaala kale ugu muhiimsan oo tababarka aan uu ziyaadin waxaa kamid ah maadaama iskaashata ay yihiin in iskaashatada habka ay u shaqeyso habkey isku maamulaan sidoo kale waxaan ugu darnay shaqokooxeed wax la dhaho qaabka koox markii meelsugu yimaadaan qaabkay u wada shaqeeyaan qaabkay isku caawin lahaayeen haddii hbaat oo qooxdaas ay qabsato qaabkay dhibaatadaas u xalin lahaayeen maadaama iskaashata ayyihiin dad isku xiran ayyihinwaxaankarajeynn in iskaashatadan ay noqdaan kuwa guuleystay tacabkoodan oo aad u wanaagsanaaday waa waxa ugu weyn oo tababarkan maanta loo siiyey waxaan rajenna asalka soo socdo inay noqdaan dad iskooda wax usoo saartay maadaama tobabarkan ay qaateen salmaan cabdinaasir abuukar oo ka mida mas-uuliyiinta kambaniga filsan ee tobabarka <Sanye> bixinayay ayaa sheegay in ujeeddada tobabarkan uu ahaa sara uqaadidda xirfadda beeraleyda si ay awood ugu yeeshaan in taageero aysan u baahanin xilliga ay ku jiraan tacbashada oo ay isku fillaadaan marka ay helaan abuurka siman oo ay bixiso shirkada filsan attbaada utaaaayy habka casriga ah ama habka casriga maanta oo loo adeegsado dunida markii lasoo saarayo ama gley ha noqodo ama digir ha noqoto ama sisin ha noqdo marka aan ku tobabaranay dadkani marka waxaan ugu soo bilaabnay tababarka lagasoo bilaabo xulushadii dhulka diyaarinteedii abuurkii tayada abuurka muhiimadu uu leeyahay sidoo kale suntii iyo qaababka loo isticmaalayo evan qofka asaga isticmaalayo sunta maadaama ay saameyn leedahay esunta sida asaga iskaga difaaci lahaa intuusan isticmaalin ka hor dharka u xiranayo cooskii falida cooska marka hagurashadii evan xitaa waxaan ugu sii darnay ilaa iyo suuqugeentii ebarnaamijka tobabarka intaasoo dhan waa usoo gebagabeyna insha allah maanta meeshuu nagu egyahay tobabarka marka tababarkani waxaa la siinayay e, urur iskaashato oo e, ka kooban afartan dhammaan nabad yihiin dumar marka dadkan oo tobabarka aan siinaynay waxay kamid ahaayeen dadkii abuurkii siman marka aan anaga soo saarnay dadkii naga qaatay abuurkii e, abuurka markuu qofka saas nagu qaato e, badanaa waxaan siinaa e, technical sobort oo ka caabiyo eedhul diyaarintii iyo abuurkii nidaamka loo abuuraayo farsamada maaragtai la adeegsado ooan anaga adeegsano marka etiimkan maanta tobabarkaa aan siinaynay labada mar lasoo dhaafaay abuurka naga qaadanaayeen ama abuurka naga iibsanaayeen labada fasalba waxaan racsiinaynay tiim oo ka caabiyo waxyaabahaasi laakiin tobabarkan kadib waxaan rajaynaynaa insha allah wxaan ku hamweynahnay inaysan noo baahaninoo dhahaan tiim fiilsan halhan kadib anagaidima baahno anagaa iswadayno tababarkiina haysanaa waan issii wadi doonnaa tobabarkan waxaan aad xooga ugu saaraynay tiimkan oo iskaashatadoo dumarka ka koobnaa maadaama ay naftarkoodii ay aad u baahnayeen in ay tobabar helaan si ay wax soo saarkoodii u kordhiyaan waxay na la wadaageen oo sheekooyinkooda kamid ahaa intaysan helin abuurka simon iyo markay heleenbo inay ku kala abuuranayeen laba qaybood

asagoo cashir ahaanna waa u sameynay yagoo bractical ahaana insha allah waxaan geyn doonaa beertii efilson aan geeyn doonaa qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay tababarkaah ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa-iideen intii tababarka uu socday maanta waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda filsan oo noo soo diyaarisay tababar aan aada iyo aada ugu baahneyn oo gabdhaheeniyo wada dhanna na siiyey wuxuu noo socday tababarkaasti afar maalin oo aan dhagaysanaynon qaadana waxyaabo badanna waa ka faaiidnay waxaanoo dhiman hal maalin oo aadi doono beeraha insha allah oo si baraticaal a waxay nugu saaidin karaan aynoogu saaidin doonaan shirkada filson waxaa aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida aynoo caawisay bcaus marar badana waxaan ka codsanay inay tababarna siiso sababtaasoo ahayd inaan qaadanayna abuurkeeda imanburkaaimn markii aan qaadanay waxaanaloo soo diri jiray dadna caawiyo oo labo ilaa iyo saddex ka kooban alxamdulilah mar waa ka faaiidnay markii labaadna waa ka faa'iidnay haddalaak waxaa haysanaa tiimkii hore u tacbaday oo si fiican u fahamsan oo aan u malaynahay ina inta kalena hadeer iyaga macalimiin unoqon doonaan oo aan ka maarmi doono ina aan marwalba lasii daba taagnaano inaan dhahno filsan abuurkiina n haddana naga daba imaada

وكوان اسكاشتا دير ما شاء الله وكم هات اليني وحوال بطو برنولوسي فيلسن ما شاء الله وحوال بو كتو برخاداني انت نو دغنيت وا ما شاء الله اوركي داودي وحوال بو وحوال بو بخلكي بو بخل وفاتني ما شاء الله فيلسن خير ما <مع> انكم هذا ليانه بدن او فايدي oo kobariinba abuurka iska abuuridaani bero aankaiskleinl iska abuuridaani oo walba unaka fahasanayn oo kabadiyaysanayni oo hada oona fahansiiyay wayaala badan oo faaidenaka dheefni aabir oo tawbarnika aaday oo waxyaala badan unaka fahannay oo beero aafgeliyaano kadamba kacabaana kadambana abuurka abuuradaana kabacda la waraabiya oo abuurkasay oo faaide badanka dheefni iskaasitada dee filsan shirkada filsan inka mahad eliyaana towbarkana siida beerta habkii lan abuuraw waraabka makiinada iyo macalibuufiska habka goosmada habka oo lan iriyaysadaaw habki soo galinjeeyaw wana ahsaan wiinga anka hayna tabbarka maanta lasoo gabagabeeyay ayaa waxaa taageeria ee hay-adaha kale ah u s aid iyo u k aid zakariya axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho